maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa mudane Maxamed Cali Daarood oo saaka saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay go'aanka wakaaladda aan ay ka soo saareen gaadiidka yaryar ee biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa kaasi oo qiimo go'an loogu sameeyay gaadiidkaasi si ay biyo jaban u siiyaan macaamiisha magaalada waxaana isaga muraasi ka hadlay adaladiisi ka mid ahaa gaadhimaarka mar dambeerka u dhaamiya dambeerada u dhaamiya caasimadda lagu soo ururiyay barta ujeeddaduna ay ahayd in loo sameeyo astaamo u gaar ah sumado u gaar ah lagu karto nambar u gaar ah isla markaanta lagu dhejiyo qiimaha ugu geysa wakaaladdu inay wax kaga iibiyaan shacabka anagoo markii hore dhammaystirnay nooca loo yaqaano dameer qadiyaha ama dameer nasiya hawshiisa maamulintiisa in laga maamulo shacabka inay biyaha kaga iibiyaan waxay doonaan dhammaan kaalmaha biyaha ee wakaaladdu maamusho ee ku yaala caasimadu waxay fursada biyaha ka siiyaan gawaarida yarare kala duwan hadday yihiin gaari ximaarka loo yaqaan hadday yihiin dameer nasiyaka loo yaqaan oo 3 kun oo shilin wakaaladduna waxay u goysay inay ku iibiyaan 12 kun oo shilin haddii sidaa tahay ma haboona amba waa shay waa dulmi in ay shacabka ka iibiyaan qiimo gaari mararka qaar 18 kun 17 kun 20 kun oo shilin iyagoo foosada kusoo qaatay 3 kun oo shilin marka cabashadu ay naga imanayso ahayd haddii dameer nasiihii la maamulay oo qiimo loo gooyey qiimihii loo gooyey ku iibiyaan dhammaantood kanna waa in la raaciya marka taanu sameynay maanta waxay ahayd in dameerkan ama gaari ximaarka loo yaqaano qiimihii ay wakaaladdu goyso 12 kun oo shilin ah dushiisa lagu qoro ama lagu dhajiyo board yar oo ku qoran yahay qiimaha wax ka iibinaya shacabka sumadii lagu garanayo ama nambar u gaar ah dameer kasta oo wakaaladda ka record garaysnaan doona iyo telefoonkii wakaaladda lagala soo xiriiri lahaa haddii intaa wax ka duwan ay shacabku u dhaadaan marka tan shacabweynaha ka doonaynaa waxa weeye nimankan amba ganacsatada yaryar ee ku shaqeysatay gaadhi ximaarka ama dameerka maanaan dulmiyin qiimahan u goyno waa qiimo ku haboon waa qiimo ay ku faa'iidayaan 3 kun ayaga foosada laga siiyaa 12 kun oo shilin been u goyno inay siiyaan yacni waxa weeyaan inta u saaran waa 9 kun oo shilin marka isaga 3 kun laga soo siiyey duruufahooda kalena aan ka hor haynaa markasta waxaan isku dayaynaa xaggii biyahaasi u heli lahaayeen inaanu ka taageerno iyo in kaalmaha u dhaamiya aanay ku dhibin biyaha erdiyaqoodana qaar ka mid ah dadka macaamiisha waa gaadiidka yaryar ee wakaaladda biyaha ka qaada biyaha isla maraantaana geeya daafaca caasimada waxay cabasho ka muujiyeen gaadiidkaasi yarro ay sheegeen in biyaha qiimaha laga soo siiyo mid ka sareeya ay ka siiyaan dadka danyarta maxay tahay marka haye fariintan diraya waxay tahay inaan wixii danyarta loo danaeyo oo wixii iyagana dantooda anagana dantayada la raaco waa aad iyo aad aad iyo aad welibana waxa kale nagu daraya 22 jir cid ka yaray yaanay kaxayn dameer waayo dulmi baa shirkan jaraa'id ee maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa ku soo hagaagaya xilli wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa barihii ugu dambeeyay ay ku hawlanayd sida ay qiimo deggan oo go'aan uga sameyn lahayd gaadiidka biyaha u geeya qaybaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa Cabdirasaaq Axmed Cabdi Garanto Telefishinka Caalamiga ee Kalsan Hargeysa.